munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiirka dib u dejinta iyo dib u dhiska Soomaaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, barasaab ku-xigeenka gobolka, xoghayaha fulinta ee gobolka, gudoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, maamulka iyo macallimiinta dugsiyada gobolka, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo marti sharaf aad u fara badan. Madashan waxaa ugu horeen ka hadlay gudoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan Professor Daahir Maxamuud Xadi, wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in xilka uu wareejiyo maanta, wuxuuna ka sheekeeyay waxyaabihii uu qabtay muddadii dheereed oo uu xilkaasi hayay. halkan shaqada waa private, shaqada waa dawladda lixda waxaan ee private. halka hadii la eego waxa yar qoor dheer oo indeer graafka private ka dheer secondaryada, laakiin dili hal secondary bas private no wala ka dawladda لكن حبيبي بس هذه بورا الوطن برجلي هذا وغدر ماشي لو قاعد جبتنا ماشي بالخيانة الله بيلا مدي مثل دماغي وفورمية سكندري جودة يجبتها أو سكولة سنة بتاعت الدكتور بيد المتوشر عيني waxaana sidoo kale madashani ka hadlay gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan Mudane Axmed Cigari Raash, wuxuuna ka codsaday shaqaalaha wasaaradda inay si weyn ugula shaqeeyaan howlaha adag ee loo magacaabay. markaa waxaan rajaynayaa inaad aniguna shaqada cusub bilaabayo oo dee cusub sanad dugsiyeedka cusub وسنة كده ولا سنة مسكة هراء طاهر باحراي هدو امتحانها هدو بلانينها هدو داتابيسها إسايا حراي أروح أكبر هذا الدوران إن شاء الله تعالى سنة دكتورة عصب مباشرة أكبر هذا الدوران المركز واحد رجيريا إيه الوثقين دورنا معلمينتا مامورياشا قدق الوالدينتا gobolka dhammaan intii awalba ka shaqeyn jirtay inuu si fiican u shaqeyn doono barajinaya. gudoomiye ku-xigeenka gobolkan Cabdi Nuur Sugaal oo isna madashani ka hadlay ayaa soo dhaweeyay xilka la wareejinta maanta dhacaysa, wuxuuna gudoomiye hore ee wasaaradda waxbarashada ku amaanay waxqabadkiisii muddadii uu xilka hayay. wasiirka dib u dejinta iyo dib u dhiska Soomaaliland Mudane Cabdirasaaq Cali Cusmaan ayaa ku amaanay gudoomiye hore waxqabadkii uu gobolkani ka qabtay muddadii uu xilkaasi hayay, wuxuuna gudoomiyaha cusub ugu baaqay inuu si weyn u dardargeliyo howlaha waxbarasho ee gobolkani. wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ahna kusimaha wasiiradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cali Xaamud Jibriil oo gabagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in xilka uu yahay amaano, isla markaana ku baaqay in si wanaagsan loogu soo baxo. si kastaba ha ahaatee gudoomiye hore ee waxbarashada ee gobolkani ee maanta xilka wareejiyay ayaa lagu xasuusan doonaa waxqabadkii hay-adaha ay ka sameeyeen gobolkani intii uu xilkaasi hayay iyo balaarinta dugsiyada dhexe iyo sare ee gobolkan. Cabdi Fataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.